Ramadan is the month of fasting. Ramadan is the month of giving and helping those in need. Ramadan is the month of the Quran, the month in which it was came down to Prophet Muhammad in year 16, a guide for all mankind. Dhegaystayaal ku soo dhawaada qaybtii koowaad ee riwaayadda la magacbaxday Masoo Mawsoon waxa riwaayadda jilayaasha Soomaaliyeed ee midnimo doon Bismillaahir Rahmaanir Rahiim ilaahu khayr ka dhig bisha Ramadaan baa waa dhalatay wala wala wada soo bayaanayo taayaroti inni ilaahay ugu talagalay soo bayso Abisher wala wa dalatay oo hadii farxad ila tahay waraaniga balaamarti aan idh xadan wax dhaaya bal subax saxuur yi kariyo meeshi ma yaba balan albaab irid kacheed meherada isla kacheed oo iridka halka ku leed soo garan meeshid oo aan shukulaatada Allah Allah ma arbaada on laakiinse bisha sasanta isla kacheed yaa haafka basaa waa sadduna oo meesan walaalow war maxaa ka galaa sadduna hadaa wax cunaysid wax cunaysid gaajada ka daran oo taliyihiina marka aanu tagna aftan waxaan maroosanaynaa ciid oo waxaan dhahaynaa ilaahay ogba soomaanna waa soomaanna oo tiraa shaqadii aadana de islaanka cheedii halkaas aanu sii deerinaayo baastadii sadex kun ahayd baan ka baxaynaa ka baxay maxay sigaarkii labada kun ahaana war waa qeylinaa waa kuniyo baasta iyo briis wax walba waa iidani waa iidani bal saas ay loo balan insha Allah buran insha Allah way way alhamdulillahi rabbil alamin aawo waxa ay noo dhalatay bishii barakeysnayd ee ramadaan waxa weeye sadon kan maalmood ilaahu subhan qeyr nooga dhig waa bishii kaliya ee cibaadada furnayd jannada albaabadeedu furnayd ducada la aqbali jiray ilaahu nagu dar oo qeyrkeeda na soo aadi shaydaanka waa la xiray naartii waa la xiray haddana dad baanan ka faa'iidaysanayn waa in aan fadhiga ka kacaa oo goobaha la isugu yimaado oo ay dadka isugu yimaadaan aan tagaa waxaa la sheegaa soonkii horaan xasuustaa meherado magaalada ka furnaa goobahaas oo dhan xaqtan marin doona dadka ilaahay dartii baan ugu yeeri doonaa in ay soomaan kolley maqli maayaan laakiin ilaahay dartii baan dadka wax ugu sheegi doonaa waxaan filayaa inay iga qaadan doonaan ilaahu qeyrkaagana waafaji ilaahu qeyrkaagana waafaji waxaan filayaa inuu qeyr noqon doono soonkan soonkiisa alla nabad ha nagu yeelo hadda waa ka ilaahu bishan bil qeyr nooga dhig wallaahi waxbaa ka dhacay rabadaan rabadaan ba oo maara hadda waxay leedahay rabadaan meheradaada xir oo afrud yar grooson dama soomo bris waxba soo qaadaya adeegayga lacagtidan qaadanaya adeegayan soo qaadanaya taxabada masko dadaba ku maangadaya waa bilaa soon soon ah oo caatooba ah waan garanayaa ragga u yeerin doona meheradu halkaas u jeedaa markay bilaa soonka ta halkaas loo jeedaya laakiin albaabkan caawin ku fursaaraya halkaasi dadku soo galayaan cuntada waan diyaarinayaa rabadaan kulahaa rabadaan rabadaan ah oo se loo soomaana waaya saxiibaday waxa lahay imaada bal sugulaya asxaabtii oo yeeraya waxaan samaynayaa halka walaha kugu rideen maxay taa soonka laaleedaha la soo hemeyo maxaa tiri maxay taa soonka laaleedaha la soo hemeyo inkaarqataa inkaarqataada gurigayga waa iga guuray hooyo anuu hooyo horta kuwa dhihiinba wiilkaa madaxiisa hooyo ama wiilka adishaayinkaa keena ma garatay haddana anu waanaa meheradayda leh aanaa xoru ah islaanka jeed baaba lay dhahaa maanta laga bilaabo islaanka jeed baaba lay dhahaa halka albaabkayga ma aha halkaasaa laga soo galayaa waxaan kuu sheegayaa inaadan mar dambaanay hadalada idhadaan haddana suuqi aadiya waqti iga dhacaye ragaan ogahaa waqaftaatahay wiilkayga waa kaa furanaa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 a
معروف وان صومان
islaa kicheed baanahay meheradii halkaas u jeeday maaha markii lagu bixiyay madaxa lagu bixiyay ma soo qabtaan tahay ba ariga wax ma ku sheego hooyo macaan sadexday ba tahay iga xishood intaas oo dhibaato inaan ii geysatina wuxuu ay keenay asaguna hayaal haduu cunto aan kariyo cunin maanta aniga asagu ma beeshiinay mana aan wiilkayga waan ka afraya war wiilkaaga oo wiilkaaga ma soo qabtaan ma soo qabtaan ma soo ma qabaniga wiilkayga haduu san ku furin ima sheeganayo ima sheeganayo haye ima sheeganayo waxa dhaxaa wayna ay diris waxii markii rabadaan kala sheegay kulaha yaa bulo waxba ka dhacay kulaha waxay aragnaayay tan waa ay dhigtay masuulada naag masuul qabtay iyo soo guursaday waa ay dhigtay haday tiri bisha rabadaan xaraam baan karinaya bal haday tiri albaabkii haga u jira waa xiraya bismillaahir rahmaanir rahiim oo miyay san dhimanayn oo waxa ay hadda Allah ilaahay haday sidaa tahay waa in aan aadaa taliyihi saaxiibkay ahaa ee googaal la oran jiray waa inaan dhahaa warheede anna dadkan wacdiyayaa adna meeshii wax lagu sheego askartaada u dir oo ciidanka magaalada saa ugu daadi meheradaha la sheegaa dukaamaha la sheegaa buskudka iyo saambuuska iyo burka iyo kulli lagu daro oo waxaa laysaga iibiyo ummad ilaahay nooc kale ka dhigay baa ummadii ku dhex jirta oo dadkii haligaya hal qof baa ummadi loo halaagaya wal aan tago meeshii warsugule reefanin odaygii wadaadkaaba soo socda simaan uga shakisanahay bal muxuu noola imaan doonaa waay soo isdhawday waniga ma aqaan waa baarayna taliyaha gudbimaynada anaga naqaso shaqada nooma lihin annaga iskale walba waa baarayna waa baarayna assalaamu calaykum walaykum assalaam waraxmatullah warheeda isdaji waaye horta isdaji anigu waxaan ahay waxaa la yihahdaa sheekh dalmar taliyaha saaxiibkii baan ahay ordayo u tago waxaa tira sheekh dalmar baa banaanka ku taagan adeerayaalow horta sharci sidan maaha sharciga barta waxaa tihiin dad waaweyn oo wadaada ah bil barakaysan baa lagu jiraa ilaahay ha idin sharaf yeelo oo ilaahay ha idin ciseeyo oo ilaahay qeyr ha idin siiyo iigu yeera taliyaha kow war waxaa ma naqan adeer taliyama ma yeen warsugule bal ninkaana wacdinaya bal haddaan dhegta u dhigno aan taliyaha ugu yeerno bal ka waran bal wuxuu sheegaya haddaan aan bal aan ka waraysano taliyaha inaan wacno bal ka war bal iskaga yar taliya taliya salaansor haye maxaad haysaa waan fiicannahay meeshaad nagu ogeyd saaga maxaa la qabtay saldhigii ka waran xaaladiisa sawookay ma aha way fiican tahay xaaladda saldhigga maxaad igu soo gashay hadda waxaan kugu soo galay waan soomanna ilaahay dartii baan u soomanna maasha allah maasha allah waan ogaaday anigu askartayda qofkaan ku arko isagoo aan soomanayna dawaaga xilkana waa ka dhigayaa qoriga waa ka qaadayaa jeelkana waa dhigayaa taliye sheekh dalmar baa banaanka kuu taagan war bal soo daa soo daa soo gal sheekh soo gal soo gal waayahay qeyr allaha ku siiyo war asalaamu calaykum taliya googa waalaykum asalaam allah sheekh dalmar baa yidi saldhigii ku soo booqday wareedha sheekh dalmar sidee tahay waan fiicanahay waan kuu imi oo waan ku soo booqday haye waxaan kugu imi in dee bishii barakaysnayd baa dhalatay maasha allah maasha allah adigu waan garanaya inaad ii imaanayso hadda waxaan rabnaa in dadkii loo tago oo wax la wacdiyo de anigu dadkii waa wacdinayaa adiguna waxaan rabaa inaad la dagaalanto ciddii diinta dee waxyeelaysa oo meherada iibinaysa oo cunnadii iibinaysa ode waxaaba iigu daranba qaadkan magaalada soo galaya iyada oo la soomanya horta waxa weeye anigu askartaydu kala bar way qayilaan haddana waxaan ku amray soddonka ramadaan inaan qaad lala soo galo saldhigga iska daaya qaad in lala soo galo hataa haddaan maqlo hebel waa qayilaa qoriga waan ka qaadayaa xarigna waan u jarayaa ilaa maxkamad baana la fuulaya waayahay googa hadda anigu waxaan kuugu imi meheradaa la sheegay islaamkajeed lalahaa mid kamoon lalahaa balaaya magaaladii kusoo socota dee islaamkuna qof baa loo halligaaye loo halligine aynu iska qabanno dadkan dadkan aynu iskala hadalno haddaynu dadkan qaban oo aynu jeelka soo dhigdhigin dee cadaabtoodii baa nagu dhacayso
شيخ دل مرقسي حوارنكا كسيحو وايقو بلان انوكو شيطاي جباتهاي وحنكو بلان قاضيا ان انجيل كسوديك دورو ما هي يا حاشوي؟ آه. سنتاي. وفي عنا. أم حامن بابكي قلت لك سنتاي. واو حاشو والله وكم وكم لك سنة سوريا كسب حي ويرق ويسرى وحر وسوق هنا وهذيك تغو. ما شاء الله. سيا سيا قوي رد في سنتا يا مقاط كي جينا ما وصل سوق لا هو صمد ولا سوري وحر ولا حاجة. وسوى مقلة لك يا سنتا حكى قلبي أنا أقولها كانوا فريشن وما شاء الله يقدر يهدي نكرني سوق نقصه نقولي هاي. ما أرد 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 ولا يسعد هذا. وأنا نسكت بعض نروح نقول رون فاي. ده مختير وين التالس كمان لا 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 أو يا رخ في تايسير هو. هاي. في. مركا ما عشان مركا اللي هذو صانو مهرة بندويه نحكي ده هاي سوين عسل كذا نضانو برسون سون سون يسعين عشوا السون. أديك الله ذكي جيبه تايسون يروح هذا إيرت مديد. أديك هو يا ود سرع السون. ما هدروك بس ما يخلي يضيدي حب عينه. أنا والله إبيلا واحد يسيسان عرا. دوا هدا يسون مهرة ناقد من الدسون قسم بشق يسون نصوما. سوى يدي ساس سوى محكي شق سنينا. مركا هذا يشري ترونك كل قد صدني يشنكم بقى ما فرتروا بدك فرتروا بدك الى عليه يا فرتروا بدك عادل بالين هاي ابيشان يعني هذا بدا بسوق كفرن كو اني قلت لك يا له صدني شن بقى حبدا موس كان يحكم بقى ما عاد ما عاد كيلو ذا بريز حبد من دقيقه كنت ضرب دقيقه احنا وقلنا ما الحق دي ضربنا ما اي حبيبي بابك هو الحين سوق وجهنا بس حلك كسوريك بهردنا حلك سلاله سوق الدهه مركا الباك سوف الدهه باحرن مركا سوق في جسد والباب اسلام كجيت هاي ناتي يا قتي يا مسلمة قتي بعتر حرام بس هاي مسلمة هي غيري هاي الرالية هي تاي مش قيوا ضرت يلا يجي قيسو ويجي قيسان هنا هاي هاي أنت كلا حرام الله عنا هاي بشر ولا هو حرام بس يا قتك ما شو قلت هذا هاي هاي يا يرتع ساق مش اختي بين كل شيء ما يسون العقبة نجنا العقبة نعروطة هاي العقبة كوا رولة هذا هو بدو ده هذا وحنا قلنا سلع يا ليل بهاي اكو هلا يا عيالك عليك هذا بختين عيالك يا الله صيوا وصنا يا هذا وهوي ما هوي هوي بشكل يوي بشكل واسو من دون هوي بشكل واسو يا هوي ما راح نقدا بشكل يوي بسم الله الرحمن الرحيم ما يرى يا قري كان واني كسعريا الله يا حقيقتنا هذا حقيقتنا هوي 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 رالي هو او بقول صونك هذو دمالو هذا سوي واي صونك خلي ادي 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 ان شاء الله وراروغا وحا مكا ايال يالي يالي معك تالي يعيال كافتان سكوكين حليا قولي غيقا رب اسلامي اذا تكدو صلاحك كري سنة يا وايدي كفارة يا الله يقول يا هوي الله ديك اخوك اصر وقاسي تالي اقوصو الله مرأي لما يهو الدنيا ديلا براوي قاتي قاتي والله السون بعد الشي ما انت سونكي وكو وفرحات ديلي وبشي عن هورت التاكيري لها بشاني هبدان مهرات ديلي تغيا وقوغليا انتاس طبان هورت حسيق وانا سوق بركيوني كو سوق بدنيا اصحابتي دي وايمان لسا دق هدا ايمانيان مركاين تلاقد الشها افرتن كل ان جدي جيري وحن كسينيا 80 كل ان مركا وبشي انت تشري دها ها سومالي ان عان كنقضان بربابا ساسان بكو تشري يا بشي سوما دبان انت ساينو دكتور قيتي كواد روايه لم قعد احد مسوم وصوم وحنا بنسمع فان قيت لبعض الروايات بالرسل بنو كلي حبي الله اودل اورالي كنقضو رمضان